gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada xaafuun abshir cabditaanga ayaa shir jaraa'idu qabtay kaga hadlay xaalad abaareed ee degmada ka jirta iyo baahiyo agab la-aan iyo xafiisyo lagu shaqeeyo inaysan lahayn xaafuun. gudoomiye abshir cabdi tangi ayaa dowlad goboleedka puntland iyo dad ka soo jeeda degmada fariin ugu diray inay arrintaas laga qayb qaato si maamulka cusub ay u dardargeliyaan waajibaadka shaqo ee loo egmaday. abaar baa jirta hadda, aad iyo aad baa xoolaha iyo mataqaana meelaya dul xaafuun oo halkan oo 60 kilomitir inoo jirta xoolo aad bay ugu liitaan, biyihii waa soo gaari waayeen iyo ceelasha, taa inay gacan ka geystaan inta wanaagga jecel iyo samafarka ama dadka wuxuu tari kara ilaahay hortiis abaartaas ilaahay ha naga saaro. waxaanu jecel lahay inay gacan ka geystaan adeeggii xafiisyadii dowladda waa waxaan jirin magaaladaasu maantay ama degmadaasu qalin iyo buugtoonna ma leh, guri loogu shaqeeyo ma leh, saldhig ma leh, maxkamadda xarumaheedi ma leh, wax ka dhisan oo loogu shaqeyn karaa ma jiraan. hawshaas ballaaran waxaan u malaynayaa reer xaafuun ahaan walow ay jecel yihiin inay gacan ka geystaan oo dadku aad iyo aad u niyadsan yihiin oo jecel yihiin horumarka awooddeeda inayan lahayn, waxaanu baaq u soo jeedinaynaa dadka ku abtirsada ama ka soo jeeda deegaanka xaafuun magaaladaas haddeer la yegleelayo in qof walbo oo ka soo jeeda inuu gacan ka geysto. Professor Cabdiweli Cali Gaas oo ah madaxweynaha dalka inuu gelin doono biyo macaani keeni doono ilaa markuu yimi halkan buu noo ballan qaaday, waana sugaynaa ilaa iyo hadda. gudoomiye abshir ayaa ka sheekeeyay qorshaha shaqo ee u degsan in ay wax ka qabtaan, sidoo kale wuxuu ganacsatada soomaaliyeed ugu baaqay in laga faa'iidaysto kheyraadka degmada iyo deegaanada ku geedaaman. in marka ugu horeysa siday noo sheegeen wasaaraddu in golaha deegaanka seminaar la gasho si loo qaabeeyo oo loo baro qaabkay u shaqayn lahaayeen. waxaa noo qorshaysan in aanu mataqaanaa hagaajinno magaalada bilicdeeda iyo nadaafadeeda sida dhirayn inaanu ku beerro, waxaa noo qorshaysan inaanu ceelasha ballaarinno si looga baxo biyo yarida, in aanu mataqaanaa kordhinno layrarka, inaanu abuurro oo annagoo kaashanayna dadka deegaanka u dhashay gacan inay ka geystaan iyo dowladduba kheyraad badan bay leedahay oo bad iyo biriba ah, dadka ku abtirsadaa deegaanka xaafuun oo ama qurbajooga ama dalka gudihiisa ku dhaqan waxaan rabnaa inay maal gashtaan sida warshadaha kalluunka iyo suuq ay u raadiyaan kalluunka, xoolaha nool oo ahmiga haddii ilaahay raxmad soo celiyo la gadan karo oo la dhoofin karo. cabdiraxmaan bilxan xuseen, star tv, magaalada qardho.